ayaamahan biyahan anida u kaceen, biyihii bay nugu soo zaaideen. Maasha Allah, gurigeen aan leenahay maanta aan ka baxoonaa. Weli waa ay dhiman tahay webi saan u soo baxo oo guriyaalkii dadku baabi'iyo, weli waa ay dhiman tahay. Wallahi wabarakaatu, waa idin salaamay. Ummad Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, waa ujeeddiin biyaha soo galay. Biyahana qof biniaadam alaykum anaga oo aha biyaha daadkana qaadayo, ma haddaas ilaaha leh, ilaahan aga qaadan karo. Haddana waxaanaa walaalahay gurmadana soo gurmadaana u baahannahay. Macsalaami. Ilaaha noo keena meel aan ugu baxayna maal haddana ilaha naga dulqaada dhibmana insha allah waa naga bixi doonaa. Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. maanta waxaan ku sugannahay jasiiradda sagaalaad ama tuulada sagaalaad sida aa u taqaanaan degmada Afgooye. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyay waxaan ku soo qaadanay xaafadda Baalguri, saameynta ay ku yeelatay fatahaadda degmada Afgooye webiga Shabeelle. Maantana waxaan soo booqanay oo aan rabnaa inaan markaa diiradda ku saarno saameynta ay ku yeelatay tuulada sagaalaad, fatahaadda webiga Shabeelle iyo dhibaatooyinka markaas uu gaarsiiyey xaafadaha sagaalaad. Ugu horreyntii intaan horta barnaamijka u gudagelin, idinkoo mahadsan team Afgooye Media Show. Kuwii hore u joog waxaan leenahay aad ugu mahadsantiin, kuwa hadda cusubna waxaan leenahay subscribe, like, share, comment inoo dhaha. Intii hore u joogtiina like-ga yaan laga baqiilin, share-na ha lagu qabto videon haddii uu nii soo gaaro. Hadda waxaan gudagelinaa insha allah muuqaalka iyo sida markaas xaafaddu ay saameynta ugu yeelatay iyo sida difaaca markaas ay ugu galeen eer sagaalaad biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Nala socda daawadayaal, waad u jeedaan biyihii meesha ay u jiraan tuulada sagaalaad ama xaafada qaar ay saameeyeen. Difaacan aad u jeedaan, difaacaad aad u jeedaan hadduu socaan lahayn waxay saameyn ku sii yeelan lahayd in ay u sii gudbaan xaafadaha gudaha. Waxay u sii gudbi lahaayeen xaafado kale oo hor leh, sida aad arkaysaan hadda inta waxaa yaala jawaanadii markaas xindaabka ahay ama biyaha lagu celinayay. Alxamdulilaah, masiibadan horta allah keenay, ilaahana naga celi karo. Biyo waa cadow sidaad arkaysaan. Hadda gurigan waa guryaha ay saameynta ku yeesheen fatahaadda, kan oo kaliina ma aha, ilaa iyo waxay sii jiraan sida ishiina idin qabato gadaal ilaa iyo korkaas. Marka annaga mar walba waxaan isku dayaynaa inaan markaas soo bandhigno wixii markaas annaga karaankeena ama aan ka gaarno, sababtoo ah meelaha qaar halis waaye, khatarteedayna ximbaarsan tahay. Waxaa ku jiri karo bahalo, waxaa ku jiri karo meelo qaar oo guryaha boosaneer u ah, oo markaas haddii aad kor martid inay kula go'aan halis ay tahay. Marka waxaan isku dayaynaa hadda ilaa iyo inta markaas aan qaban karno inaan soo bandhigno haddaan nahay team Afgooye Media Show. Mar walban waxaan jecelnahay inaan channelka nii soo gelino muuqaal muuqaalka ka dambeeyo, oo markaas idinkana niigu cusub si aan u soo bandhigno. Weli waxaan ku dhex soconnaa meelihii fatahaadda ay saameeyeen ee tuulada sagaalaad. Sida aad arkaysaan meeshan waa meelihii oo markaas loo dhigay difaac ah ama markaas biyaha lagaga celiyey xaafadaha inay u sii gudbaan. Dadaal dheer ay sameeyeen heerkan lagu gaari mooye waxa waaye xaaladda way kasii darnaan lahayd. Alxamdulilaah, intaani hadda ay saameynta annaga hadda qaybtan aan ka duubaynaa, qayb kale jirto waan u gudbi doonaa insha allah ee nala socda daawadayaasha ku xiran channelka Afgooye Media Show. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii sagaalaad iyo markaas saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Hadda waxaan ku dhex socdaa biyo dhexdooda. Waxaan isku dayayaa in aan markaas soo bandhigo muuqaal in badan ma la gudbi karo. Gurigaana lagu dhaqmooya ma ay tiri oo saan biyaha intuu joogana. Waa ujeedaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadii sagaalaad. Xaafadaha waxa waaye sida aan muuqaalada hore kusoo tabanayno kale ma aha, ma wada badna, luuqluuqay u badan yihiin. Luuqaan hadda waxaa inoo muuqdo mashaayid markaas
أو بيها زائد وصفتهن الباب كاس بلوج ومسجد ماشي كيالو وحي وتاغن واو جدان حدا بيها ويكو سعودان ما نقياسي كرنا معناها المركز سيدا اي حالة دتاهي وحن كبغينا مركز سيدا هوري ادين كوشاقني ان مركز حالة غتر عن كلاكولون بيها دعدو دا سوابتو بيها وحوال بي غتر ويهين بيها نوا بيها سعودو بيها مركز حددن معها سيدا مغالكا كو اركيسان وأجدان موسي جود بكرنا جودها وحن سوسي جود بكرين حالة جرت أويت سببتو أنا جا كبا أما مركز قلب مركز الاسكيج الدفاع بحالة أما وحياة بس مو ضنو هدا وح وقلت لك إن مغال كان إنا برشدين أن لو داقنو سي ولا سعودان حالة ده مركز فتهدى سامي سامين تكوي على تي دقمة أفقوي ولا سعودان حافظا وحافظا سجالات أما تولد سجالات سيدا أتقانان مغالدان اي مغالا كبادان واسو بندقينا اسل التولاد ساقالة تدو إله كران نوغضو بجد كهد اللوغان وحي نومريسا انتا اتحد عركيسان وحي دين موغضو والباب كاس بلوغ ايه مسجد لغا قوري مركاس او بيهو اي سامينا هاد قوريغان او جيدد واساقان وحو كميدي هاي قوريها اي سامين تكويا لطي فتهاد وبيق شابيلا لان كان كلا هادي لو فيريو وحوا اي قوريغان واو جيدين باعوينها ايه isagane wuxuu kamid yahay fatahada inta ay saameysay intaan muusi socorno laakin waxaan idin soo bandhigayna muqaalka xiga insha Allah nala socda haddana waxaan soo galay guriga hadda albaabkiisa aan taagnaa aan waxaan ku helay si kama in albaabka markaas aan ka gali karno waad u jeedaan gurigan xaaladiisa sida uu ku sugan yahay wax ku nool ma laha umadii ku jirtay nafsadooday kala baxsadeen xaaladu waxay maraysaa wax walba waxa ka muhiimsan nafsada maal wal iska hela وحب ما أها الحمد لله إلهي ما هدي سوى وحن وحى إله كاني إله أنا غادي كرو إله أنا مركز مركز أنا جبت بادي كرو ومدة الصومالي ملك استيجوا وحن لنا هاي إنه سود عيا إلهي إنه مصيبة ده نجد الغاضو وحن إله كاني وحن إله أنا إلي كرو الحمد لله إلهي ما هدي سوى ودو جدا جورجان كجيل كيس سيدو أقرح بدن يا سيدو مركز أنقش ديسنا ما شاء الله لكن نسيبناك وحواي وحلاقة الأرضي بيها فتهدأه حالة داس أدق شيء وكان لن كان وجدين وحالة لقي سي مركز هدن أوسي قد بين مالها كلانت دفاع عياله مركز الله صعد إن شاء الله مغالدا مغالك دوم بإن نسوق إلى جنال كأفكو يميدي شو وكان سيدات أركيسان يدي بوشان لابلك بيها وكان وأوجدان sida aad arkaysan intaas oo noojira intaas waa weli jardiinkan waay gudahaas hadii loo sii baxo waa ka sii badan yahay haaf uu ku qabana ama markaas wuxuu ku qabana ilaa ii dhabarka waana laga kala qahay insha Allah muqaaladan iyo muqaal ka badan waxaan soo gelinayna channelkan Afgoy Media Show insha Allah nala socda waan idin tusi doonaa wixii mar halkaan aad arkaysan waxaan isku dayayna intaan in ka sii badan inaan isoo bandhigno insha Allah nala socda waxaan ku wili ku dhex jirnaa tuulada sagaalad insha Allah waxaan ku gudu jirnaa tuulada sagaalad waxaan ku aan feerin doonaa insha Allah iyagana meeshan sida ay saameen kugu yalatay biyaha tabax sande maash mushkul waayay ya meeshan lagu soo taagtay lor kale maal tagnaa waa u jeedan biyihi waa socdaan hadda caadi u socdaan biyahan waxay ka yimideen webiga soo arkaysaan loorka ma lagu soco karo sidaad arkaysaan waa kane biyihi waa socdaan waa u jeedaan xaafadihii oo dhan waa go'an yihiin oo sagaalad wara joogno adi joog waa u jeedaan xaaladda meeshay marayso alxamdulilah waa kan biyihii luuqaanay ku sii dhammaanayaan ilaa iyo xaafadaha ay saameyn ku yeesheen waxaan ugu talagalnay bulshadeena inay nala wadaagaan mar walba muuqaalka aan soo gelinayna inuu muuqaalka muuqaalka hore ka duwanaado si aad ula socotaan ilankana macluumaadka ay marayaan webiga degmada Afgooye fatahaado saameynta ku yeeshay waxaan ku sugannahay waa tuulada sagaalad insha Allah nala socda daawadayaal weli waxaan ku dhex jirnaa
تولد سجالات سدا ادي موقتو موقال كان موقال دي كورين سدا عن يوسف قد بنيني واوجدان وحان ان لنا يواكن تولد سجالات سامنت اكويشن فتهدى وبيجا شبل واكن يضو موقال كي مركا اوغو تلقلني ان ادنا لو ذاكتان meel qaarna waa soo aragteen meel qaar oo aan laga likirnaa jirto oo aan isleenahay markaas xalis umeeyay marka ka jirta sida macnaha masaska iyo bahalada qaar anagana waxa waaye iska macmilanahay waa xaaladu waa bariga dhexe alxamdulillaah marka barnaamijkan waxa ugu talagalnay inaad nala wadaagtaan muuqaalkan weli waxaan ku sugannahay xaafadii sagaalaad ama tuulada sagaalaad waxaan ka soo istaagnay meel kore si aan u aragno macluumaadkeeda iyo xaaladeeda siday tahay daawadayaasha qaaliga ah waad u jeeddaan xaafadihii waa kuwaas sagaalaad u gudbi weyne annaga sidaad arkaysaan guryihii waa kuwaase xaafadihii waa kuwaan sidaad arkaysaan wax annaga aan u gudbi karno markaas aan geli karno maaha sababta oo dooman maysano waxaan isku dayaynaa markaas inaan banaanka kore aan ka duubno meel la isku aamini kara ma aho hadda xaaladda waa iska adag tahay bahallaa ku jiro naxaasiyaa ku jiro masasaa ku jiro ade xaafaddii 150 waa laga guuray sidaad arkaysaan guryihii waa kuwaa idin muuqdo ilaa iyo gadaalkaas gadaashaasay jiraan waa ujeeddaan ilaa ishiin intay qabato waa ujeeddaan meeshay biyaha u hayaan guriga waad arkaysaan meeshaan waxaa joogo bahalo hadda waxaana muuqdo baalkaas marka daawadayaashiina qaaliga ah markasta waxaan isku dayaynaa muuqaal muuqaalada ka duwan inaan isoo gelino channelka Afgooye Media Show ina la socda insha allah macluumaadkan iyo macluumaad ka badan anigoo Ibraahim Cumarna waxaan idin leeyahay weli waxaan ku dhex jirnaa tuulada sagaalaad daawadayaasheena qaaliga ee channelka Afgooye Media Show ku xiran waxaan idin leenahay mar walbana waxaan idinku bishaaraynaynaa muuqaal muuqaal ka duwan inaan idiin soo gelino barnaamijkan waxaa ugu talagalnay channelka Afgooye Media Show ummadda ku xiran oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan markaas ula socodsiino waxyaabihii kusoo kordho fatahaadda webiga Shabeelle waxaan haddana ku sugannahay sida muuqaalka aad ku soo aragteen tuulada sagaalaad oo ka mid ah degmada Afgooye ay saameeyeen iyagana fatahaadda webiga Afgooye anigoo Ibraahim Cumar Ismaane waxaan idin leeyahay sida ii nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad sanid waqtiga aad nasiisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay